madaxweynaha soomaaliya ayaa mar kale caddeeyey islamarkaana muujiyey sida uu u doonayo in etoobia ay u hesho bad iyo sidoo kale waxaa kaliya ay isku haystaan isaga iyo muuse biixi cabdi inay tahay oo qura wax lagu tilmaamay inuu madaxweynhu u sheegay in albaabkii saxdeed la soo mara barnaamijkeena warawarayn iyo barnaamijkayadeena kale ee ka baxa warbaahinta ballaadhan ee h m t v hurfad media ayaa intaba waxanu ku tibdeen bilya barkii ugu dambeysay in dowladda iyo soomaaliya ay qarisay heshiisa waaweyn kaasi ay ku jirta heshiis bishii december toddobadeedii la galay taasoo aan loo sheegin ciidnama marka hore daawe kasoo hawad barraamijkeena waran waray inaad ku maqli doontaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo kirtay wuxii u qaranay

ysan cidina raalika ahayn goor sii horeysana madaxda kala duwan ee dalka soo xukumay oo uu ku jira madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo kiig isaguna hore ee soomaaliya maxamed cabdilahi farmaajo iyo dad kale ayaa si weyn uga hadlay waxaana uga digeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu qalalase dhinaca dastuurka u dalka geliyo xilli markaas la doonaya in dalka laga badbaadiyo xubnaha wax loogu yeedhay halista ah ee wadanka iibiye taasoo iyaga laftoodu waa maaradkaas iyo madaxda hore ay ka ilduufeen inay fahmaan qofka sida dhabtaa wadanka iibiy hase yeeshee mowduuca barnaamijka warwarayno waxauu ku saabsany maanta inanu tirjanno ba hadalka madaxweynaha soomaaliya xasan sheek maxamuud uuu sheegay t v-ga aljaziire intii uu warysigaku guda jiraymadaxweyne xasan sheh maxamuud wuuuka dhawaajiyeysaddex arimoodoo kala daran

bad galaangal inay u yeeato oo ay bad yeelato balse ay tahay ayuu yidi dhibaatadu inaysan soo marin albaabki saxdaha iyo sidaas inay inaga noo yimaadan aya madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa waxaa uu ku celceliyey isaga iyo raggii la joogay cabdisabaab iyo jabuuti intuba in isaga iyo xasan sheekh maxamuud ay isku qabsadeen arintii ku saabsaneed yaa arinta gelaya heshiiska iyaa saxiixaya lacagtan ayaa qaadanay sid aw lamisaya in dalka jabuuti madanma mrgele uu dalaalayay arinta islamarkaana labadooduba uu musabixi freenka uga booda sida aiijidhammwmaawaraisamarkusaabsa in madaxwenaha soomaalia xasan sheekh maxamuud uusan doonaynin gebi ahaanba in uu shaaciyo wasiadhabta ogyaa mada waxauu qodobkan ku tilmaamay min ethoobia aysan bad u diidaneyn laakiinse aysan soo marin albaabki saxdahay musabixi oo isaguna saacada ka hor iyo xiliga uu xasan sheekh maxamuud oo isagu waraysyada khaaskaa ee one o one kaa siiya warbaahinta shisheeyaha isla marka uu u baahdo warbaahin soomaaliyeedn waxaa u yeedhaa dhalinyaro isaga taageerta wuxuuna isagu keenaa wax loo bixiyey markaasi kulan dadweyno kantumeeyo qof oo isaga taageersan

soomaaliya madaxweynaha waraysigan ugu dameeya u bixiyey waxuu ka dhigay waddan sacaboole ee sidoo kalena ka tirjimaya in hogaankiisa lagu hoogay keliya aysan khadiyadu ahayn sidoo kale dhibaato aada xoogan ay dalka ku imaan karto oo uu madaxweynuhu gadi karo dhul kale

ودين نكلي لهدو مدحونها مامول كاسي تبوتي حوقب

ayaa waxaa u go-aansaday ayaa layidhi musabixi cabdi inuu ka hoosguuro waddanka soomaaliya wadan loo heshiiyey oo baabacay islamarkaan gacmo halisa ku jira kooxo markaasi dhaqaala doona oo madaxweyne xasan sheekh maxamuudka t v ga al-jazeira lasoo fadhiistay annaga hadday na soo mari lahaayeen waxay doonaanba heli lahaayeen sidoo kalena horay u sheegay isla warkaas maru baaao ka hadliya cidno aysa kula xisaabtami goog baarlamaanki sidaas ahaa ayaa waay haata kuu sheegayan amaay ku celinayaanba ina at u yeeleen oo sida codag murasayaa laga dhawaajiy aqiijina in codkaas aan lahubin baan uu qaaday iyao sidai ga yliublubaan aaro yseegin berikyiiin in wadaa soomali lis ku jira dhinaca amniga